السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ننكني وحاولنا سوى ايديين سؤال ودعي ساسدا وحاولين وحان قبا إسلام أما هواني أي انقبا بويري هواني ذا انقبون وحان كوار كيبو يري إن أن مركان قول سماين عينو أن إن أنا هواين إذا سوح بياراتي دارينا أنا إلهين وحان إيشيك تبور وح بياهي إن أنا وليقات كايمان إنتي أنو إسقبنا يوردان مدد أنو إسقبنا يوردان وح أورا يما يالان oo wax ilma iyo wax uura midna imay dhalin marka wuxuu yiri bal arintaas maadaama aan iyadi dareen lahayn biyana aanay ka imanaynin ma la oran karaa dhinaceeda ayay ciladu ay tahay oo anigan wax dhibaato ah ma jirto anigu dareenkayguna waa fiican yahay buu yiri awoodayduna waa wanaagsan tahay raganimadayduna waa okay arintaas ayaan tala إن هذا قصي سانة جعلان لأبوريات بو مهسان يهين هاوين كان هاديان اي درين هلين بيان اي سوار كاينين اما ان اي بيوهو مركي كايمان ايان ان اي درين هاوين اي داسي ملوران كراوا هاوين اي مدلائسا اما ان دالاي جوابتوا مايا هاوين كون sida ay biyaha iyo dareenka u kala helaan waxyaabo badan bay ku xirantay haweenka qaar ba biyaha dareema uuno macaasiga iyo dhadhanka galmada ku dareema laakiin biyo dabada uga soo baxayaan ay jireen oo biyuhu mar dambe ay ka yimaadaan ama qaab markaas ay haweenada biyuhu uga imanayaan aanay iyadu dareemaynba waxa markaa jira dareen inay heshana waxay ku xidhan tahay factories kan aynu tilmaami doono waxay ku xidhan tahay haweenaydu sida ay u tahay haweenay markaas cusbura ama aan loo gudin ee aan loo taaban ee aan loo tolin ee aan xubin yaraha ka tirka aynu naqaanaan looga jarin waxa ay ku xidhan tahay sida ninku haweenayda u baashaaliyo ee dareenkeeda u soo kiciyo ee markaa u xoodaamiyo waxa uu ku xidhan yahay haweenayda dareenkeedu xaaladda ay ku jirto ama situationka marka haweenayda ay ku jirto mood noocee ayay la jaanqaadaysaa ma faraxsan tahay caradu ma ka maqan tahay ciilku ma ka maqan yahay jidhahaan iyo maskaxahaanba ma u joogtaa mar u caafimaad qabtaa ayay ku xidhanaysaa waxa kale ay ku xidhanaysaa haweenaydan lifestyle-ka ay ku nooshay cunto noocee ayay isticmaashaa cuntada noocaa ee ay qaadanaysaa faytamiinadii ma u dhammaystiran yihiin macdanihii ma u dhammaystiran yihiin xaaladaha noocaas ayay ku xidhantay haweenayda in la ogaado in markaas markaa intaa la isla helo ayaa haweenayda dareenkeedana la ogaan karaa haddaba maadaamaanay weli dhalin aad wada joogtaana muddadu haddii ay sanad ka badan tahay waxaad isku dayi doontaa inaad baadhis caafimaad oo dhammaystiran aad martaan aadna waad maraysaa iyadana waad marinaysaa baadhiska caafimaad ayaa markaa lagu ogaanayaa inay cilladu dhinaceeda ay tahay iyo inay dhinacaaga tahay ayaa lagu ogaanayaa sidoo kale waxaa jirta mararka qaar cillado yaryar oo iska maynara oo aan badnayn oo jirku uu ka bogsan karo ama jirku isagu markaas uu iska sixi karo oo haddii ay haweenaydu leedahay ama ninku uu leeyahay hakad yare gelin kara in haweenaydu uuray qaato si kastaba ha noqoto ee waxaad insha Allah sabayn doontaa baadhis caafimaad ayaa labadiinuba mari doontaan intaas ku soo urunay asalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh